guud ahaan dalkani Kenya ay saaran tahay bandowgii habeenkii iyo weliba isu socodka goobaha qaar ayaa waxaa jira xiliyaha qaxootiga oo xiliyaha qaxootiga ayagu waxaa ku jira dadaad u tira badan halkaasii goobahaasi marka aad tagto ayaa ishaadu waxa ay qabanaysaa dadyo iyagu ka taxadaraya isla markaasina amarada dowladda si aada u fulinaya askarta halkaasi ka howlgasha iyo weliba shacabka ayaa ah kuwa dhab isku duuban isla markaasina si wada jira ula dagaalamaya caabuqa COVID-19 ama coronavirus. Intii halkaasi aan ku sugnaa ayaa waxaan la kulmay qaar ka mid ah shacabka ku sugan xerada qaxootiga xagardheere oo iyagu ka hadlay arrimahani isla markaasina sheegay, balse waxaa xusid mudan in askarta halkaasi ka howlgasha ay yihiin kuwa si zaida ogala dagaalamaya caabuqa COVID-19. Xerada xagardheere ayaa waxaa ka jira goobo kala duwan oo loogu talagalay dadka in lagu karantiilo, iyo sidoo kale askarta oo marka ay maqlaan dad cusub oo soo gala goobtaasi iyo weliba dadka laga shakiyey si wacyigelin ah intay ugu tagaan ayagu ku dhiiragelinaya inay booqdaan goobahaasi isla markaasina 14 maalin halkaasi ay ku jiraan. Sidoo kale xilliga uu bilaabanayo ka bandowga ee ku beegan 9 habeennimo ama 3 saac ee habeennimo ayaa dadka xaafadaha fog hooyanaya ay saacideeyaan askarta qaarkeed oo ay dhaweeyaan. Haddaba waa kuwan dadkii aan kula kulmay halkaasi weli xilli habeen ah. magacayga Mustafa Cabdullaahi Sheekh Mustafa Xaaji Mustafa, kusoo dhawow xilli habeen ah weeye saacaddu waxaad joogtaa boostaajada ee iga waran, marka maxaad ka haysaa halkan hadda? Wallaahi halkan goob ganacsi aan ku haynaa, taksina iskanahay, baabuurtanada hadda maantana shaqaynayna masinya uu imaanaa meesha ogaa waa iska cadaynaynaa, cunto fududaa iska cunaynaa. Saacaddu waxay maraysaa 2 habeennimo, waa xilligii loogu talagalay bandowga inuu bilowdo ayaa waxaa ka dhiman tahay 1 saac wax ka yar. Halkan ayaad ku sugan tahay, macquul ma tahay markii 3 ku dhacdo inay bilowdo kala orod iyo kala carar, balse mise wuu ka duwan yahay jawiga Kenya deegaanada kale oo halkan waa iska nabdoon tahay? Anaa hadda meeshaan nabad baa taallaa oo bandow waa wii loonaa corona wax laayo. Meeshaan beri hore baabuurta waa cabanaan jireen cudurkan intuusan imaanin. Hadda dadkii raac lahaa gaadiidka o dhanna dee waa dadka waa la kala cabsanahayaa. Darafaliintana waxaa waay inay 3 qof ka badan ay qaadin ayaa sharcigaas lagu soo rogay, marka ganacsigiin hoos u dhacay. Taksiileydana maxaa waay dadka la qaada lahaa hadday guryaha ku dhuumanayaan yaa la qaada. Hadda waa 3 saac oo gobol lama gaarin, waa 8 fiidnimo hadda, marka ilaa 1 saac kale aan haysanaa. Bandowgu weli waa sidiisii hadda, markii ay nusaac markay ka soo wareegta askartii ordaysa oo yaacaysa noo imaanaysa inuu kala cararaya kubtay aa ka dhacaysa. Anu hoteel laanahay, maqaaxi laanahay. Maqaaxiyaha waxaa nagu maqaalaa in la xiro intooda badan. Maqaaxiyuhu waayu hore way xidhnaayeen soonba ba jiray, laakiin hadda intan dambe xaaladdu sidii hore ay kasoo yaraysay way furan yihiin, way shaqaynayaan. Inkastoo shaqadoodu shaqadii hore oo kale ayna ahayn bandooga iyo dee cunaqabatayn ahaantan cudurkan uu nagu sameeyey baa na saameeyey, marka ma xidhna. Laakiin xagga shaqada markii la fiiriyo way xidhan tahay. Bandooga madaxweynaha hadda uu macnaha uu jilciyey ama sidii hore uu kasoo maarta khafiifiyey aad iyo aad baan maarta yaanu u mahadinaynaa, oo yacni sidii hore oo kale ma aha hadda. Ilaa 2 saac iyo badh ugu dambeyn waan ku gaadhnaa. Marka arrintaas waa arrin yacni xagga nolosha dad bini'aadminka maaragtay saameyn ku samaynaysa.